xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa inay ku yeeshaan xarunta sida ku meel gaarka ah ay ugu shiraan ee filaha Hargeysa fadhigan ayaa la filayaa in garwadeen ay ka noqoto gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka 12aad Saadiye Yasiin Haaji Samatar iyadoo dhinaca kale xildhibaanadu cod gacantaaga ay ku ansixin doonaan hindi sharciyeedka jinsiyadaha kaasoo in dhawaanahanba dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada golaha shacabka isla markaana wax ka beddel wax ku daris ay ku sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda hindi sharciyeedkan ayaa toddobaadkan iyo toddobaadkii tagay dood adag ay ka yeesheen golaha shacabka baarlamaanka iyagoo soo jeediyay in qodobo badan oo ku jira sharciga jinsiyadaha wax ka beddel lagu sameeyo iyadoo dhinaca kale ay guddiga u soo jeediyeen in afkaarta xildhibaanada madasha ay ka dhiibteen lagu xuso amaba ay ka soo dhex muuqdaan hindi sharciyeedka jinsiyadaha oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها